Komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa saaka si rasmi ah uga bilaabay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo degmada Caynaba qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyaha Soomaaliland. Mas'uuliyiinta sare ee Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ee ku sugnaa magaalada Burca ayaa saaka indhaindhayn ku soo maray badiiba goobaha kaarka codbixinta diiwaangelinta doorashooyinka laga qaadanayo. Markii ay kormeerkooda soo dhammaysteen, Kaltuun ayaa uga warbixisay warbaahinta goobahaasi sida habsamidaah ay uga socdaan kaarka codbixinta, waxaanay fariin wacyigelin ah u dirtay bulshada inay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka. Dhammaan waxaan soo dhoweynayaa madaxda xisbiyada ee halkan nala taagan iyo bulshooyinka kala duwan ee reer Togdheer. Maanta sidaynu ognahay waa 7-kii bisha waxay noo bilaabmay diiwaangelintii labaad ee gobolka aynagu talagalay oo socon doona muddo 4 maalmood ah. 4 maalmood maanta ay nooga bilaabantay oo 7-kii bisha ah ilaa 30-kii bisha haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Waxaa loogu talagalay 4 maalmood in la diiwaangeliyo qofkii markii hore aan qaan gaarin, qofkii intuu ku celceliyay kaarkiisii hore ka gubtay, iyo qof haba ahaada qaan gaari laakiin aanay u suuragelin markii hore inuu isdiiwaangeliyo ama dalkaa ka maqnaa adaamaha joogay. 3 qof baa loogu talagalay inay 4 maalmood isdiiwaangeliyaan. Marka waa muhiim dadku inay ogaadaan yaanu ku noqonin qofkii markii hore isdiiwaangeliyey ee kaarkiisi uu sax yahay oo aan duplicate-na ahayn haddii 4 maalmood uu ka qayb qaatay kaarkiisi hore uu ka gubanaya. Marka qof kasta oo hore isu diiwaangeliyey kaarkiisuna sax yahay yaanu isdiiwaangelinin 4 maalmood aynu ku jirno iyo inta ka dambeysaba. Inta loo ogol yahay inta aan sheegay waxa kale oo jira dad iyaguna muhiim ah oo loo tixgelin doono oo ah qofku kaarku uu ka lumay, qofka kaarku uu ka lumay iyo degmooyinka qofka doonaya inuu iska bedelo. Degmooyinka horena waa nagu celcelinay, waxa weeyaan 23-ka degmo doorasho ayuunbuu qofku ka dooran doonaa ta uu doonaya hadhow inuu isu bedelo, laakiin caasimada gudaheeda oo kale looma ogolaanayo. Waa degmo ilaa degmo, marka taan bulshada in la gaadhsiiyo oo qofkii doonaya markii hore tusaale ahaan ama Oodweynaha ahaado ama Hargeysaba ha ahaado inuu iska bedelo Burca oo Hargeysa taga ama iska bedelo Oodweyne tago. 4-10 maalmood oo dambe oo la siin doona ayaa jira. 4-10-kaasi qofka iska faa'iideysanaya, qofka kaarku ka lumina wuxuu ka faa'iideysanayaa muddada. Marka dhammaan waxaan ku faraxsanahay baanta gobolka Togdheer dhammaan iyo degmooyin Caynaba, Gar, Adag, Ceelfuin inay ka bilaabmeen diiwaangelintii labaad, inay si fiican uga furantay una shaqeynayaan. Waxay idinku kaga wanaagsan tihiin goboladii hore, dad soo shaqeeya oo khibrad leh ayaa maanta fadhiya goobaha. Way ka gacan fudud yihiin intii hore, waayo qofku marka ugu horreeya wax bilaabo iyo markuu sii barto waxaa ka sii wanaagsan marka dambe. Marka idinku waxaad u heshay nasiib xubno fiican oo soo shaqeeyey oo khibrad u leh oo ispiidkooda maanta fiican yahay. Goobo badan baana soo maray si fiican bay u shaqeynayaan. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa sida aynu ugu dhammaato dhammaanna gobolka wacyigeliya oo fariimaha aanu idin sheegnay ha la gaadhsiiyo xisbiyada, ha gaadhsiiyo bulshada, ha gaadhsiiso kolle xisbiyada ay ka dambeyn doonaa inta kala sheegi doona. Laakiin muhiimadda maanta halkan isugu nimid waxa weeyaan waa dib u furistii, ma aha diiwaangelin, waa dib u furistii labaad. Horeynu isu diiwaangelinay, laakiin waxaynu ugu talagalay imika intaan hore isu diiwaangelin inaynu chanceka siino oo ay ka qayb qaataan doorashooyinka soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Cabdiqani Bafe, Star TV, magaalada Burco.